halkan waa maracada show ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela macluumaadyada ka dhaxsoon. Assalamu alaykum. Kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee macluumaadka ku saabsan safarkaygii Soomaaliya. Waa qisa xanuun badan oo ku dhacday Xurriya Cabdiqaadir Sheekh Cali. Waxaana qisadan ay xambaarsan tahay macluumaadyo kala duwan kasoo geerida hooyadeed ku timid. Qaybta labaad waxay noo joogtay markii fadhi saacado dheer qaatay kadib ay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyagoo ku sii jeeday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qaybta saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa sidan. Garoonka magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay muddo laga joogo ku dhawaad 7 sano waxaa iiga muuqday isbeddel wanaagsan oo dhisma ahaa iyo adeegyada garoonka ah. Inkastoo uusan weli ahayn halkii laga rabay, waase dhammaa waqtigii aan kaga baxay safarka. Waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo shaqaale ka ah, haddana Ramadaanka iyo kulaylka jira meel dhooban oo nasanaya. Waa dad dalkooda jooga oo aan baqdin ka qabin in fadhigaasi shaqadooda saameyn ay ku yeelato. Waa sidaan isleeyahay anigu, dhowr qof baa isoo dul istaagtay oo i weydiisay waxa igu dhacay. Badanaa eedda oo ay garanayeen baa weydiinta uga jawaabaysay. Dadkeennu waa kuwa naxariis badan oo duco iyo wanaag badan marka ay xaaladaasi kugu dhacdana dareemaya xanuunka. Rakaabka aan wada socono waxaa marba afkeenna ku joogsan bisinka iyo alloo nagu ammaansa safarka. Way ruuxmaysaa diyaaradda, tan koowaad waa duug oo mar hore ayay shaqo joojisay, haddana xoogaa ayaa moodaa in la farsameeyo sida la ii sheegay. Gebi ahaanba ma jiraan wax qaboojiye ah oo diyaaradda shaqaynaya. Jawigu waa kulayl, iyaduna waa cariiri oo kuraasteedu ma lahan nafis. Indhaha ayaan isku dhegsaday oo tartiib baan quraan niyadda ka akhristay. Waxaan is idhaahdaa, mar umaad arkin diyaaradda oo nabad ku degtay garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo? Dhowr jeer baan is iri oo siyaasiga xanaaqay, middaan ma soo raacay. Markaas baan niyadda iska idhaahdaa, adiguba saarnid oo danta qofku meel bay ka haysataa ee tartiibso, ayaan iskugu jawaabay. Waalid, walaal iyo asxaab iyo shaqo wadaag aan garoonka Gaalkacyo waxay igu sugayaan ilaa 12:30 ay ii taagnaayeen si ay xanuunka ay iila wadaagaan. Markan Alla waan na keenay. Meel yara durugsan baan uga jeedaa dadkii, waan u soo dhaqaaqay. Salaan, tacsi iyo waane kadib waynu kala dhaqaajinay. Gaari aan ku saarannahay dhowr qof oo dumara ayaan ku soo aadnay. Xaafadda iyaduna waa halka uu qalbigu inuu arko uu ka damqayo. Naftu waxay ii tiraahdaa, gurigu waa sidee? Maxaad u maraysaa? Ilan maba arkaysid iftiinkii guriga? Hooyo, saaxiibtinimadeenu waxay gaartay labadeenu inaan kaftankan iskuugu wacno. Qofkeen haddii uu soo xasuusto sheeko uu ilaabay, teleefoonkan degdeg isaga wacnaa si aan intaas aan iskuugu sheekayno. Mararka qaar walaashay Yurub Xaaji waxay noo tahay gudbiyaha waxa cusub inta aan la gaarin xilliyadeenni wicitaanka. Ma jecleen inaan kula hadlo meelaha buuqa ah ama aniga oo mashquula iyaduna sidoo kale. Sababtu waa inaan si deggan aan u kala sheeko bogonno. In hadalkeennu isku xiiso waa mid qalbiyadeenna ku qornayd. Waxaan niyaddeennaan iska dhahaa adigoo salaad ku jira Allow aysan hooyo ku soo wicin, waayo intaas uu dhacayo hooyo way iga walwalaysaa. Anna ma rabo inay naxdinta ay u aragto inaan jirannahay ama aan wax kale ay ugu dhaceen oo telefoonka aan ka qaban waayey. Waxaan soo gaarnay gurigii 5 sano ka hor aan ku macsalaameeyey hooyaday macaan. Wejigise hadda waqtigaasi ma ahan, meel dheer bay iiga sii muuqdaan gawaaridii iyo dadka tuban bannaanka, balse indhahaygu ma tirin karayaan, mana xasuusan karayo. Salaam waalid, markiiba waxaa la ii sheegay inaan gaariga aan ku noqdo si aan ugu sii safarno una dabagalno gawaarida meydka iyo aaska aaday. Sidii baan aqbalay. Waxaan soconnaba ma jecli in teleefoonada ay wataan dadka ila socda ay dhahaan meydkii, oo waxaan dareemayaa in hooyaday magaceeda uu lumayo. Laakiin xaqiiqdu waa meyd, waana la wada dhiman. Aniguse markaan xanuunkii ahaya, jawaab iyo sheeko midna ma uu awoodo. Waa casar liiq oo qoraxdu godka baalka la sii gelaysa. Waxaan taagnaa tuuladii godka hooyo laga qoday. Meesha waxaa ka dhisan waab lagu karfan beddelayo maadaama tallaagad laga soo saaray. Wadnuhu wuu iboodayaa. Si aan xad lahayn baalka ayaan aabba uga jiraa oo nafta ii qaboojinaya. Samir bay kugu oran,
waxaan se kari waayey inaan eego dadka iyo waxa socda. Markaan waabta eego ayaan dhahaa, hooyo ma halkaas bay ku jirtaa? Alla ma dhulkay taalla iyo ereyo aan aniga u arkayo naxariis sida hooyo inay arkayso oo kale. Karfanta oo mar indhahaygu ay qabtaan waxay ugu noqotay nabar kale oo sii shaday qalbigayga. Abtiyaal oo naxdinta iyo ilinta ila qaba ayaa meesha jooga, waxay leeyihiin soo galsha gabadha. Waxaan eegaa godka iyo waabta, haddaba waxaan maqlayaa meydka tusa oo soo geliya gabadha. Waxaan kortagay sariir hooyo meydkeedu uu saaran yahay, wejigaa loo banneeyey. Waxaa geesaha taagan dumar ana wejiyadooda aan eegin, balse ah kuwa hooyo karfantii hore ka beddelay mid nadiifana u xiray. Hooyo wejigeedii wax isbeddela kuma imaan, mana moodid ruux meyd ahaa 48 saacadood. Kama daalin dhunkashadeeda, kama daalin laabta inaan geliyo, marna ma jeclaysan inaan idhaahdo macsalaamo, inaan ka baxo waabta yar ma jecleen in la iga fujiyo mooye. Hal mar ayay bannaanka ii saareen, bes intaas kugu filan, waad u ducaysay allah u aqbalo, iyo samir bay dhegahaygu maqlayaan. Waxaan dareemayaa fogaanshiye iyo dhammaad iftiin ah oo aniga ii daarnaa. Hooyo waxay ahayd ruux naxariis badan, caawimaad badan, samir alla siiyey marka ay ka sheekeynaysa arrimaha aragtideenna iyo in aan dacwo u furo. Waxaan odhan jiray, hooyo, adduunyo loo riyaaqo ma jirto, waxba dadaalkeenna beenta ha arag. Imtixaan baan u joognaa, haddiise alla qoray waan kulmaynaa. Taas oo niyadda u sheeg oo qalbiga ku qabowso. Geerideeda maalmo ka hor ayuu u soo baxay baasaboorkeedii Soomaaliga si aan qorshe bixitaan ah oo sanadkan ugu diyaarino. Waxay i odhan jirtay, xurriyo, adduunka waxaan ka dhicin malahan ee caloosha xira, hooyo, samirkana badi. Hooyo waxaa loo hooyay gurigeedii runta ahaa. Waxaan dhammaanteen aan ku nagaanay tuulada, waana habeenkii koowaad oo aan Soomaaliya ku ahay rajo. Waxaan Yurub iyo walaalihii kale ku iray kaalaya. Aan aadnay qabrigii hooyo, waase naloo diiday wakhtiga oo habeena iyo xaalkeenna sidau uu yahay darteed. Waxaa nagu jira dad aan weligood tuulada imaan, sida walaashay Shariifo oo xamar safar kaga timid, kana mid ah dadka aan hooyo nolosha ku soo gaarin. Darisku si gaara bay geeridu hooyo u dareemayaan, sababtuna waa inay u ahayd saaxiib u roon. Waxaa noo dhow meel ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah. Waxaan xasuustaa in waqtiyada dambe ee habeenkii biyaha tubaday dhaansan jireen, albaabkana ay ka furi jirtay. Hadalkeedu wuxuu ahaa, waa deris masaakiina oo ooman, waana waajib in la waraabiyo war deriska ogaada. Naxariista ee behel jannadana ku waar, hooyo macaan. Maalmo badan oo murugo ah, hadda waxaan isku diyaarinayaa noqoshada halkii aan ka imid. Maxaase igu dhacay? Halkaa ha inoo joogto qaybta saddexaad ee sheekada safarkaygii Soomaaliya oo ay qortay Xurriye Sheekh Cabdiqaadir Cali. Xurriye, waan kula wadaagaynaa murugada iyo xanuunka aniga iyo taageerayaasha Bahda Marca Dashow. Muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doonno waxa idin kaga tegayaa nabadgelyo. Halkan waa Marca Dashow, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela macluumaadyada kaa dahsoon.